تلقى كحجين كعيدن كبوليس كصومالي ياسر يقو تو عثمان محمد عبد الله كنيف يسراكيل كلا او كاتر سن بوليس كا ايا كغيب غلي مناسبة دان او اهيد مد لغو ده فوريا ترتمك لدوان او انت لغو قد جرو بيش بركيسان اي رمضان لو قبان ايو ارديد وحكا برتا حارون تا بربارين تا عرور تا بوليس كصوماليا وحان ايكو ترتمي دونان اقون تا ديني غا اه مد مادي غا اه يكوباد عكتا تليها حرمتا بربارينتا عيدن كبوليس كصوماليا جنرال علي حرسي بره علي قاب وغورين مناسبات دكاها اللي ايا شرحات كبحيين نوعيادة اي سوغو جران عرورتا وحكبرتا حرمتا وحانو حسين يقول كسوهوين ترتمك لدوان وايكا قيب غلين هل كان سدح بقول يكونتن يستقال قف او حبرشتي مادة لبا بقول لباتن يسيديد وادتك او سيحة ماشي tirada soo hartay oo 100 iyo xoogaa ana waa dadkii waxbarashada u yimaad waxbarashadu waa dugsi quraan waa iskoolka galaaska koowaad ilaa galaaska dugsiga sare galaaska labaad dugsiga sare waxaan laga dhiman form 3 iyo form 4 haddeer hadii imtixaanka la galo bila ka hartay form 1 cusub soo baxay form 2 ayaa foomanka hadda jooga tigi doonaan foom 2ga hadda jireen foom 3 u tigi doonaan markaas hal fasal unbaa dhammaan doonta waxaa kaloo sharaf noo ah taliye annaga wasaaradda isboortiga iyo xiriirada kala duwan calaaqaad la leenahay halkan annaga waxaa noo fadhiyaa macalimiintan macalinka ugu xiga tuutaha macalinka tuutahan buluga wata handballka ayuu macalinkii yahay daadir waa macalin baaskidka ninkaas waa garsoore sharciga xiriirkaas aan samaynay wuxuu noo suuro geliyey cayaarihii handballka ee iskuullada xamar inaan kaalinta koowaad galno oon koobka qaadano wuxuu kale noo suuro geliyey shan gabdhood oo hadda aan ku tusi doono bisha soddonkeeda ayay ku qoran yihiin inay baxaan tanzania ayay u socdaan jaa baasaboorkii waan soo dhameeyey briyan soo qaadaa insha allah haddii la gaaro sanadkii hore shan wiilaan nooga qayb gashay farsame iska ahayd magacaygan ku ilaashanaynay annaga waa nala ka xoog badan yahay laakiin sanadkan shan gabdhood ayaa caadi u tegaysa aaway kooxo diini iyo maadi ku tartamaya sidaasaa talay wax u jiraan intaasi kadib waxaa si toos ah loo gudagalay tartan aqooneedka waxaana lagu daahfuray laba kooxood oo ku kala tartamayay magacyada Khadiija bintu Quwaylid iyo Cumar bin Khadaab gruubka Cumar bin Khadaab waxaa laga rabaa inay akhriyaan xadiiska labaad ciwaankiisu yahay birrul waalidayn su-aashaas jawaabteedu waa can abi hureyra radiallahu canhu ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam qaala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله فقال من أحق الناس بعزن سعابتي قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال ثم أبوك متفق عليه وأي هاي الصحيح قالت قديمة جابت هيك بعيان عن الصحة وعيني من أفر سؤالات أولا ويديي ترتمياشا waxay guushu raacday gruubkii ku tartamayay magaca Cumar bin Khadaab sida ay shaaciyeen guddiga tartanka gruubka Cumar bin Khadaab waxaa la weydiiyey afar su'aal la weydiiyey halka gruubka dhigiisa ee la tartamayay Khadiija bintu Quwaylid ayadana la weydiiyey afar su'aal ah gruubka Cumar bin Khadaab wadarta guud saddex su'aal ayaa la weydiiyey laawo ka jawaabay halna uu hareer maray halka tartamadan ayaa socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana kooxdii ku guuleysata la siin doonaa abaalmarin sida guddigu ay sheegeen maxamed cabdullaahi baxnaani CBA muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid
واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها